Buzz of Christmas 2018. Very good. That's lovely. The qofki naafada ama gabadha naafada because of her disability ayad xogoyar waa more marginalized than men with disability and other women without disability so event da night ayan oo waxaan ku focus gareen rabnaa ama soo saarina xaalada gabadha ama maamada naafada bulshada reer guuraadka iyo Kenya maxay ka taagan tahay marka tartankanu wuxuu noqon doonaa tartanka toddobaad wuxuu bilaawday asalan bish sanadkii 2012ka countyga Siolo ka bilaawday waagaas aad baan uga qayb qaadanay haddana waxaan ku faraxsanahay maanta maaratay aan hambalyo ugu celinayo madaxda iyo dadka qabanqaabada maaratay ku jira oo hay'adda loo yaqaan Nondo Northern Disabilities Organization waa hay'ad isu keentay dalayad ahaan ururo badan oo ku jira oo maxaa la dhahaa dadka waqooyiga waddanka ku nool oo si wacyigelin ah oo maaragtay ballaaran aan dadka u wargelino oo maaragtay inay ka qayb qaataan tartankaasayto ka dhici doono ama ka qayb qaataan iyagoo iskooda u shaqeysanaya maxaa la dhahaa voluntary camal ah ama iyagoo tartanka waxaa dhici doontaaba dad qayb ka mid ah oo dad aan naafo ahayn inay ka qayb qaataan tusaale ahaan waxaan filaynaa madaxda oo governance-ka markay imaadaan ayagana koob gaar ah loo sameynayaa tartanka ay gali doonaan marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha dadka afkeena ku hadla oo arintan farintan maanta maqli doona inay si xoog leh taariikhda 11-aad ilaa 13-ka bisha October countyga Siolo inaan isugu shubno aan isugu imaano ka bacdi aan ka qayb qaadano tartankan muhiimka ah Kutoka mtani, paka mashinani, haswa kaskazini.